digaagga ama doorada waxa ay ka mid tahay xayawaanka la dhaqdo. Soomaalidana ay aad ugu badan tahay dhaqashada digaagga. Halkan waa suuqa digaagga ee degmada Johar, waxaana kula kulmay dad gadanaya dooro ama digaag. Qiimaha la kala gato hasha xabo ee digaagga ah ayaa ahayd 22,000 oo shilin Soomaali ah, 78,000 oo shilin Soomaali ah, marna waa 104,000 oo shilin Soomaali ah. Hase yeeshee markan waxa ay maraysaa 120,000 shilin Soomaali ah. Hadda kistaan fadhina waxaan halqaadaa bishii 300,000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah ganacsatada digaagga oo aan kula kulmay suuqan ayaa iiga waramay isbeddelka ku yimid gadashada digaagga, iyagoona dhinac kale sheegay intaasi ay keentay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellada dhexe. Tirsan ganacsatada suuqa doorada ee xaafadda Dawadaag waa u jeedin sida doorada ay u taalo. Safar ma jiro, doorada waa iska taataalay. Waayo maxaa keenay biyihii fatahaaddii oo meel tuulada Baare kasoo baxday ayaa go'doonna gelisay. Maana doorada saamee ma aha jirin, safar ayaa u qaadan jirnay, safarka hadda ma jiro. Doorada hadba baac waay siduu kala weyn tahay. Hadda doorooyinka oo naago kale $3 $2 ibar ayaa gadnaa, deeqyaana afar door ibar siduu kala weyn, ilaa 5 door oo lacag ah. Marka markii oo fatahaadda intii ay soo bixin 76 ayaa noocaan gadnaa. Marka waa kaasi markii oo doorada ay qaal noqotana 100 110 waa gelisa. Laakiin hadda safar ma jiro, waa meel loo qaadana ma jirto. Dooradani haddirtaan waxay maraysaa qiimaheeda xabadii $2 ibar aa gadanina, anagana $3 ibar aa kasii siisanina dadka. Alxamdulilah, halkaas doolar aa ka raadsana ilaahay nuu arsaaqa wax walba waa ka helnaa. Ukunta sidoo kaleeto 2,000 3,000 aa qaadnaa, 5,000 aa ka raadsana, xabad 2,000 aa gadanaa. Alxamdulilah, sidoo kaleeto diiqyada ugu waaweyn waxaa gadanaa ayaga, sidoo kaleeto waa ugu waaweyn $5 aa gadanina, anagana $4 aa kasii bixinina. Alxamdulilah, dhadhacaasaa micnaa naga badan $1 oo ka helayna xabadkii aa naga badan. Maasha allah, ilaahay waa nuu arsaaqay. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arki, Warbaahinta City, Johar.